howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gadaal ayaa waxaa caawa fuliyay ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada. Saraakiisha hoggaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in ujeedka ay u fulinayaan howlgalkan uu yahay sidii ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka guud, isla markaasina ay uga hortagi lahaayeen weerarada iyo qaraxyada kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta ay fuliyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidamadii fulinayay howlgalkan ayaa baaraya dhammaan gaadiidka ka howlgala degmada, goobaha ganacsiga iyo dadweynaha. Taliyaha booliiska degmada Garbahaare Labaxidigle Axmed Jaamac Gaciye ayaa markii la soo gabagabeeyey howlgalka waxa uu la hadlay warbaahinta isagoona faahfaahiyay ujeedka howlgalkan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed ee mar walba naga walaalaya xubka caalamiga, anagoo ka arkay isaga fawaarijka meelaha jaalan inay bisha Ramadaan isku dayaan inay sameeyaan wax badan oo meelo badan ay karaan. Cabdirisaaq Al-Cadaala, Somtiyaar TV, magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo.